qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Iran oo Hezbollah siisay nidaamka casriga ah ee difaaca gantaalaha hawada, Yuhuuda oo Iran ka dalbatay inaysan dagaal ku soo biirin, iyo Israa’iil oo shaacisay dhimashada askartii ugu badnayd oo looga dilay gudaha marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibyaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Iran ayaa Hezbollah siisay nidaamka casriga ah ee difaaca gantaalaha hawada, iyadoo ay u muuqato markan in Iran ay taageerayso ururada gobolka iyadoo ay caawiso. Iran ayaa shaacisay in Hezbollah ay markan wajahayso dagaal adag oo ay kula jirto Yuhuuda, isla markaana si aysan u saameyn shacabka Lubnaan, dagaalka Yuhuuda lagula jiro waxay geynaysaa Lubnaan iyo xuduudka Israa’iil la wadaagto. Intuba nidaamka gantaalaha casriga ah ee hawada difaaca ka sameeya, kuwaas oo ka hortaga gantaalada laga soo rido dhanka Israa’iil. Sidoo kale, dowlado kale oo carbeed iyo Iran sheegtay inay geyn doonto dhammaan nidaamkan difaaca hawada. Iran waxay sheegtay inay bilaabayso wadamada saaxiibada la ah oo aan la magacaabin in la geynayo nidaamka gantaalaha difaaca cirka, sida laga soo xigtay wasiir ku-xigeenka difaaca Iran oo sheegay inay Iran ka mid tahay 9 waddan ee adduunka uga awoodda badan inay soo saaraan nidaamka difaaca hawada. Waxayna sheegtay in Seyfom Khadraat oo ah nidaamka gantaale hawada ee ugu casrisan ee Iran isticmaasho inay geyn doonto wadamada ku teysan Iran sida Ciraaq, Lubnaan, Siiriya iyo dalal kale, maadaama intaasoo idil ay iska caabin iyo dagaal kula jiraan gumeysaha Yuhuuda. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in Israa’iil godkeeda biyay ugu soo galeen, Iranna markan dagaalka toos ay ugu soo biirtay. Balse Israa’iil ayaa la sheegay in ay fariin u direen Iran oo ku aadan in sinaba dagaalka Gaza ka socda aysan ku soo biirin. Waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Iran ay fariin codsi u dirtay Iran, taasoo ku aadan in dagaalka Gaza ka socda aysan ku soo biirin. Iran oo hadda hubeyn iyo sidoo kale qalabeyn casriga ku wada nidaamkeeda gobolka iyo ururada ay taageerto, ayaa Israa’iil waxay ka dalbatay in dagaalka ay joojinayaan Gazana ay ka soo baxayaan, balse aysan iyadu dhankeeda ku soo biirin dagaalka, taasoo ay sheegeen haddii Iran ay soo gasho, xaaladda ay faraha ka baxayso guud ahaan gobolka oo dhanna uu ku baahi doono dagaalka lagula jiro gumeysaha Yuhuuda. Waxayna sheegeen Israa’iil in Iran oo toos soo gasha dagaalka ay ka dhigan tahay baaba iyo dabar go’ ah Israa’iiliyiinta, waxayna ka dalbadeen in sinaba dagaalka aysan u soo gelin. Wargeyska Israa’iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Yodof ayaa waxa uu ka warramay howlgalka indhola’aanta ah Israa’iil ee ka wado Khan Younis. Wuxuu sheegay gelitaanka dhulka ee Khan Younis wuxuu ahaa argoosi oo keliya oo aan qorsho lahayn, sidaa darteed waxaa fiican inaan hoos u dhigno filashadayada sababtoo ah guul kuma gaarayno halkaas, ayuu yiri. Halkii laga fikiri lahaa soo celinta maxaabiista, waxaan aragnaa in wasiirka dagaalku uu amar ku bixiyey gelitaanka Khan Younis isagoo kuma marsiyoonaya inuu daba socdo Xamaas. Taasi waxay keentay in ciidanka uu soo gaaro khasaare baaxad leh. Tani waxay caddaynaysaa in wasiirku uusan ka fikiraynin soo celinta leesayaasha, balse kaliya uu ku fakarayo barakicin dadka deegaanka ah ee Khan Younis. Taas ayaana muujinaysa in Yuhuuddu aysan u socon la dirirka Xamaas oo keliya, balse qorshahoodu yahay baabi’inta dhammaan shucuubta Falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan gudaha Gaza iyo deegaanada kale ee dhulka reer Falastiin. Israa’iil waxay ka geysaneysaa Gaza xasuuq aan loo meeldiyin. Weerarada gantaalaha ay ridayaan diyaaradaha ayaa ku dhacay goobo kasta oo ka mid ah Gaza si aan kala joogsi lahayn, iyadoo baradankii saac ee u dambeeyey la xaqiijiyey in duqeymaha lagu dilay 700 oo Falastiiniyiin ah, sida Al Jazeera oo ka soo xigatay Gaza ay shaacisay. Waana xasuuq iyo jirimooyinkii ugu waaweynaa ee Yuhuuddu ay ka geyseen marinka Gaza. Dhankooda, iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ee Gaza ku sugan ayaa ballaariyey howlgallada ay ka fulinayaan waqooyiga Khan Younis. Warbixinadii u horreeyay ee ka soo baxay waxay ku sheegeen in ay burburiyeen taangi iyo gaari nooca gaashaaman ee askartu adeegsato
sida uu shaaciyay wariye telefishinka Al Jazeera oo xiganaya qoraal ka soo baxay iska caabinta Falastiiniyiinta ee Hamas. Waxayna Hamas wacad ku mareen inay baabi'in doonaan dhammaan gumeysaha Yuhuudda ayna ka tirtiri doonaan sii joogitaankooda dhulka reer Falastiin. Xamaas ayaa hadda u muuqatay in la soo baxday nooc cusub oo dagaal ah, taasoo naxdin, qalqal iyo walwal ku abuurtay ciidamada Yuhuudda, mar walbana ka dhigtay kuwa soo jeeda oo aan seexan, taasoo sababtay in qaarkood ay waashaan, kuwa kalena ay miir daboolmaan, maadaama nasiinaba aysan haysan ciidamada Yuhuuddu oo laba bilood oo xiriir ay ku jiraan dagaal adag oo ay la galayaan shacabka Falastiiniyiinta iyo kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu. Iska horimaadyo ayaa laga soo sheegayaa inuu dhex marayo aagga beeraha Sheeba, dagaalyahanada Xisbullah iyo cutubyo ka tirsan Yuhuudda. Iska horimaadka waxaa ka horreeyay gantaallo iyo madaafiic ay Xisbullah ku weerareen saldhigyo iyo goobaha ciidanka Yuhuudda ee ku sugan deegaanada ku dhow xadka Lubnaan, sida laga soo xigtay telefishinka Lubnaan ee Almaydaan. Waxaana hadda soo baxaya khasaare culus dhanka ah Lubnaan ee xadka la wadaagta Israa'iil uu ka soo gaaray, Yuhuuddana halkaas lagu burburiyey tiro taangiyo iyo baabuurta gaashaaman ah. Markii uu dib u bilowday dagaalka Jimcihii, waxay Xisbullah soo bandhigeen weeraro aysan horey u qaadin, taa oo markiiba loo qaatay tallaabo uu ku ballaaran doono baaxadda dagaalka xadka, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay ku warrameyso kadib 2006 dagaaladii ugu xooganaa inay ka dhaceen xadka Lubnaan, taasoo ku qasabtay Israa'iil inay bandow geliso magaalooyinka ku dhow dhanka xadka Lubnaan. Waxayna hadda sidoo kale bilaabeen Israa'iiliyiinta ku sugan halkaas in gebi ahaanay ka barakacaan deegaanada ku dhow aagga Lubnaan iyo meel ay soo gaari karto Xisbullah. Waxaana la baneeyey 40 deegaan oo gumeysaha Yuhuudda ka degnaayeen xadka Lubnaan ay la wadaagaan, taasoo muujinaysa iska caabinta in ay sii xoogeysanayaan dagaalada ay ku hayaan Yuhuudda. Dhinaca kale, Xamaas ayaa la sheegtay inay beegsanayaan Yuhuudda soo duushay ee ku sugan Gaza. Waxaa u dheer weeraro gantaalo isxigtay saacadihii u dambeeyey ay la beegsadeen magaalooyinka ku dhow Gaza ee Sedrot, Beersheba, Zufa iyo Hawleed. Waxaa ka horreeyay weeraro la qaaday dhowaan, iyadoo la sheegay in ka badan 50 gantaal ay ku rideen Tel Abiib iyo bartamaha Israa'iil, sida ay warisay Al Jazeera. Israa'iil waxay sheegeen inay ballaarin doonaan howlgalka dhulka ee Gaza, oo ay sheegeen weeraro dhulka in la gaarsiin doono guud ahaan Gaza, iyagoo sidoo kale ku amray dadka degan Khan Yunis iyo aagaga ku dhow ee koonfurta inay isaga baxaan guryahooda. Waxaa soo baxaya hadalladan xilli abraadankii saacadii ay u dambeysay fuliyeen diyaaradaha Yuhuuddu weeraro arxan darro ay ku geysteen gudaha marinka Gaza. Saaxiibayaal wanaagsan, intaa wararkii ugu dambeeyay Gaza, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.